xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada garoowe ayaa waxa ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay yeelan doonto magaalada garoowe shanta sannadood ee soo socota. wariyahayga maxamed saalax ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. xildhibaan cabdirasaaq faarax maxamed waa coday, xildhibaan axmed bare waa coday, xildhibaan maxamed cali maxamed, xildhibaan xasan maxamed ciise waa coday. doorashada duqa iyo ku-xigeenka degmada garowe puntland waxaa isu soo taagay afar ruux oo rag ah oo min laba ah oo ka mid ah golaha cusub ee deegaanka ee garowe oo ka kooban 72 xubnood, kuwaasi oo ay dhowaan shaacisay wasaaradda arrimaha gudaha ee puntland. doorashadan oo ka dhacday xarunta cilmi baarista puntland ee BDRC waxaa la maray hal wareeg, maadaama uu jago kasta ay u taagnaayeen laba xubnood iyadoo lagu kala baxay cuddheeri. xubna ka mid a labada gole ee dowladda iyo qaar ka mid a bulshada rayidka ee garowe ayaa goobjoog ka ahaa habsami socodka doorashadan. wasiirka arrimaha gudaha puntland cabdulaahi cali xirsi timcade ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada garowe ee puntland. waxaa tartamayay laba xildhibaan, laba oday. axmed abshir jaamac bakuuke wuxuu helay 9 cod, axmed barre siciid, axmed barre wuxuu helay 18 cod. sidaas wuxuu ku yahay axmed barre guddoomiyaha ama duqa caasimadda dowladda puntland. ku-xigeenkii duqa magaalada caasimadda iyo ahna ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka cismaan maxamuud siciid wuxuu helay 10 cod, maxamed cali maxamed xamari wuxuu helay 17 cod. sidaas waxaa ku noqday ku-xigeenka duqa caasimadda ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada garowe maxamed cali maxamed xamari. guddoomiyaha la doortay ee garowe axmed siciid barre iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay ee garowe maxamed cali xamari ayaa cabbiray dareenkooda. waxaan idin ballan qaadayaa daacadnimo iyo cadaalad iyo dadkoo dhan oo ii siman iyo golaha deegaanka waxay doortay iyo waxaanay dooranba inay noqon doonaan dad ii siman, qof walba oo ka mid a golaha deegaanka iyo dadka uu mas-uul ka yahayna xuquuq ay leeyihiin nayan ku waayeyn inayna dooran. runtii arrintan waxa weeye hadda tartan bay ahayd, tartankaasna hadda ka hor oo kaleeto walaalka cismaan halkan waa tuunaga guulaystay, tannaana uga guulaystay. waa wax dhici kara oo bini aadan ka yimaada, waa tartan furan, walaalkayna waa wax maleynayaa, aniguna sidaas oo kaleeto waxaan ballan qaadayaa inaan shaqeeyo wixii tabartaya dadaalkaya inaanan magaalada ana waxba ka hagran si sinaana cadaalad ah. axmed bakuuke oo looga adkaaday duqa caasimada garowe iyo cismaan maxamuud towxiid oo isna looga guulaystay ku-xigeenka duqa garowe waxa ay soo dhaweeyeen natiijada doorashada. waa ku faraxsanahay, waxay ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah, natiijadeedana aad baa ugu qanacsanahay. waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa shaqo wanaagsan. waxaana ballan qaadayaa hadduu alla yidhaahdo inaanan xubinta dib uga laaban, aanan la shaqeeyo shanta sano oo soo socota haddu aleyno. intay doorasho xor xalaal ahayd, aad iyo aad baan u qanacsanahay runtii natiijada ka soo baxday, waana ku falsoonahay saaxiibadeeda guulaystay. insha allah waxaan rajaynayaa si dhow inaan la shaqeeyo, waana ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo. guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa golaha deegaanka ku booriyey inay wada shaqeeyaan dadka reer Nugaaleed, gaar ahaan caasimadda. waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa inaad la shaqaysaan oo isgara taagtaan. soomaalidu waxay tidhaahdaa farkan iyo foolba dhaqdo. maxamed saalax SBC garowe.